أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع صبتهاي مع السند بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن هنبليو يدعو كؤادن بشان بركيسان اي رمضان عن أدريا الأمان دادك الصوماليات إيوه ومدى مسلمين تاه بشان صنقاتك وميد كميد آه تيرارك إسلامك وكسون تن عبادة توبادة إسعافين تا صدقة تاكولين تا دادك دان تير إيوه إسكو نحريس شده لحدينا وكميد آه أعماشا وقوان أكسن إيه لوغو دواد ألي ولا ليال سيدة الله سعطان دالكينا وحاو لتعاليا saameyntii abaaraha ee dhibaatooyinka weyn ka soo gaartay kumanaan qoys oo reer guuraa ah gudaha dalkeena iyo caqabadaha dhaqaale ee caalamka ka jira saas awgeed waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscaafinta inagu Alle ka baryayna inuu dalkeena iyo dadkeenaba barakeeyo sidoo kale fadliga bishaan barakeysan awgeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garbistaagga qoysaska danta yar gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan waxaan kale oo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortaga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada taas oo ah mas'uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan hay'adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada al-shabaab shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka ilaalinta nafta sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed Alle haynaga aqbalo ibaadada iyo amalka suuban hana waafajiyo khayrka bishan barakeysan qalbigeena ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeena ah dalkeena mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan rabaa maanta inaan halkan aan kula wadaago dhamaan ummadda Soomaaliyeed halkaanu waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo yaqaan xarunta taraafiko waxaan maanta soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kormeer shaqan loogu yimid waxaan meeshaan ka socdaa muddo toban bilood oo aniga xafiiskan aan hoggaaminayay shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dib u dhis dayactir nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa howlgallada ama operationka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo cereeriga in ay runtii ciidankan intii karankooda ay ka shaqeeyaan meeshan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka oo runtii lagu qiyaaso tiro 4 milyan gaaraysa oo isticmaala gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaa meeshan yaala marka oo culayska iyo cariiriga keenaya wadooyinkii 30 sano ka hor dowladdii ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Wadooyinku waa wadooyinkii waxba isma bedelin laakiin populationkii xilligaa jiray iyo midka hadda jira yacni wuxuu kordhaa la dhihi karaa boqolkii 80 gaadiidkiina wuxuu noqday
oo dhici karta in qofkiiba uu leeyahay maanta shan baabuur lix baabuur waxaa kaloo cidhiidhigaya culayska keenay mootooyinka loo yaqaana mooto bajaajta oo magaaladan ka shaqeysa tiradoodu waxay gaaraysaa 60,000 oo mooto bajaaj balaas 14,000 oo mooto faycon loo yaqaan mooto laba lugaadley iyo gaadiidka xamuulka oo dekediyo aad u yar iyo iyagoo isticmaala hal waddo lagu daray runtii dadka gaadiidka isticmaalaya oo wacyigood aad u hooseeya waxaa kaloo ciriirigaya culayska iyo dhibka iyo shilalka iyo mashaakilaadka keenaya waxaa qayb ka ah yacni dadkeenna adduunyada horumartay shucuubtooda galaaska galaas wan ilaa jaamacad inta ka dhexaysa yacni manhajyada waxaa ku jira in la baro dadka shuruucda dalkooda uu ku dhisan yahay noocyadiisa kala duwan marka wuxuu soo baxayaa qofku asagoo dhinac kasta ka dhisan oo marka uu adduunyadan inuu shaqo iyo horumar uu ka sameeyo uu rabo isagoo yaqaana meesha uu aadayo waxa uu ka leexanayo iyo waxa uu samaynayo ayuu ardaygu jaamacadda ka qalin jibinaya nasiib darra annagu ma haysanno taas dadkiina haddii aan annagu la hadalnay oo idaacadaha kala hadalnay oo telefishinka qaranka fadhiisanay oo saraakiisheedu ay fadhiisteen oon wacyigelinay oon wax kasta samaynay dadkii cid hakanaysaa ma jirta dhallinyarada mootooyinka ayaa runtii ugu daran markii dhinacaa ka fiiriso 60,000 oo mooto lagu dhuftay 60 darawal oo wada 60,000 oo dhallinyaraah oo wiilka ugu yar laga yaabo inuu qoys 6 qof ka kooban oo risaq iyo nolol uu u raadinayo cadadka ay naga hayaan dhallinyaradaas oo shacabkan soomaaliyeed oo waalid iyo walaal la ah waa garan kartaan ayaga laftirkooda inay shaqo abuur u noqoto oy qashin iyo taariib iyo argagixiso inay ka badbaadaan wax lagu faano waay laakiin dhinaca kale waxaan ku codsanaynaa adeerow ilmaha ardada oo iskuulaadka ka baxaya oo jidadka goynaya ixtiraam jidka habka loo maro seedka waddada aad ku leedahay seedaanan ha marin oo ixtiraam naftaadaa khatar ku gelaysa maalin la arka maydkiinna ayaan soo qaadnaa dadka aad sidaan ilmaha iyo waayeelka iyo hablaha aad xambaarsan tihiinna maydkoodaa maalin la arko aad ka talisaan oo sabab u noqotaan waxaas maxaa keenaya waxaad diiday inaad jidka aad leedahay aad marto waxaa ka door bidday inaad kontramaano marto waxaa ka dhalatay shil naftaadiina aa halligtay dadkii rakaabka ahaa oo aada waddayn aa halligtay waxaan kaa codsanaynaa inaad taxadar badan aad samayso sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jid kuu ah bal u fiirsada dhallinyaroy gadaal isu fiiriye ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro adinkana taasaan inka codsanaynaa waxaan kaloo aada u bogaadinayaa shacabka gobolkan ku nool aad iyo aad u mahadsan yihiin waa nala shaqeeyeen waa na dhirogeliyeen waa na caawiyeen talooyinka iyo xogahana waa na siiyaan runtii wax cabashaa oo aan ka qabno oo aan ahayn inaan talooyin si loo badbaado dadka naftooda iyo maalkooda loo badbaadiyo inaan siinno maahane yacni waxaan leenahay aada u mahadsantihi waa nala shaqeysay waxaan u soo laabanayaa kormeerka taliyaha runtii dhismayaalkaas aad aragteen waxaan ugu talagalnay goobihii loogu shaqayn lahaa shacabka xagga shuruucda xagga shilalka xagga maxaan kuu sheegaa dhisitaanka kiisaska aan la wadaagayna garsoorka iyo wixii la mid ah waxaan ku wadnaa xeladan dibadhus ballaaran waxaan rajaynaynaa mar dhowna inaan bilaabi doono xabsiyo taliyaha kormeerka uu noogu yimid
dhiirigelin noocyo kala duwan leh ballan qaadiyo ciidankan in la xoojinayo oo la dhisaayo oo maxaan ku sheegaa ciidan shaqadana xambaari kara oo aqoon yahanaa lagu soo biiriyo annaguna aan runtii mas-uuliyaddeenna iyo waajibaadkeenna aan qaadanno ugu dambaystii waxaan codsanaynaa meediyaha inta ila joogta iyo inta maqanba waa u mahad celinaynaa shaqo fiicana haysaan waxaa ka soo gudubteen xilli qofkii kamera lagu arko aan la weydiinayn xataa ma weriya mise maahan ee hore laga dilaay maantana waxaad joogtaan inaad hub laga cabsado ay isu beddeleen meediyihii iyo maxaan kuu sheegaa iyo idaacadii iyo telefishinadii waxaan ka codsanaynaa marka dhanka wanaagsan oo adinka horumarkiinnu ku jiro oo dalka horumarkiisu ku jiro oo dowladnimada xoojinaysa oo shacabka u adeegaysa oo dhibta dalka sidii looga bixi lahaa qayb ka noqonaysa inaad dalkii dadku ugu adeegtaan idinkana taas aan ka codsanaynaa ugu dambayntii runtii ciidanka maantay uu taliyuhu la hadlay waxaan iyagana aan uga mahad celinayaa shaqooyinka iyagoo aad u tiro yar ay qabtaan shaqo ka xoog badan tiradooda oo aad isu dhabar jabiyey ciidankan waa ciidanka keliya ee 24/7 shil kasta oo dhaca 10 saac habeennimo 9 saac habeennimo iyo 9 saac oo galabnimo iyo 9 saac habeennimo isku si uga jawaaba annagoo jiifna haddaan shacab nahay haddaan madaxda dowladda nahay haddaan bulshada qeybeeda kala duwan nahay annagoo jiifna iyaga waa soo jeeda intaas waxay kala hagayaan yacni shilal la soo cabbiro dhimasho dhacday dhaawac dhacay kiiskii oo la dhiso oo la kobciyo oo si xaq ah oo xalaal ah loogu kala baxo xuquuqaadka meeshaas ka dhacay ee garsoorka hortiis marka ciidankaas waa u mahad celina dhaliilo waa jiraan shacabku waana dhaliilaan dhaliilahooda iyo caayadooda iyo barbagandadooda waxaan u qaadanaynaa dhiirigelinaan u qaadanaynaa garab istaagaan u qaadanaynaa haddaan saxannahay xataa inaan qaldannahay hadday noo sheegaan inaan yacni wixii aan ku joognoo saxneen aan ku saxneyn inaan sii qurxinno aan u qaadanaynaa waxyaalaha dhacay aad iyo aad aan kugu mahad celinaa adinkana dhallinyaradiinna maanta soo ajeebtay hawshan quruxda badan inaad ka qayb qaadataan si gaar ahan kugu mahad celinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu